waxay ahayd munaasabadda xariga looga jarayo Hotel Dream and Cave oo ay maskaxdiisa iyo hirgelinteeda ay lahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa wax ku bartay isla markaasna isku afgarteen sida ay maalgelin iyo shaqaabuur ugu sameyn lahaayeen dalka. Munaasabadda xariga looga jarayo ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland, siyaasiyiin, aqoonyahan, nabadoono, haween iyo dhalinyaro. Maamulaha Hotel Dream Mahad Axmed Doore ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka ku dhaliyay inay furaan hoteelkan casriga. Hoteelkan waxaa idiin hirgeliyay gruub dhalinyaro oo isugu jirta kuwa dalka jooga iyo kuwa dibaddiisa ka yimid intaba. Fikradda waxay ka dhalatay mar aanu annagu asxaaba intaanu isugu nimid meel aanu niri wareedahay waddanku wuxuu u baahan yahay in la fastgareeyo oo maal iyo maskax intaba la geliyo si shaqaabuur ay u helaan dhalinyaradu, canshuur ay u soo gasho dowladda, haddii Ilaahay ku idmayo si infrastructuradu markaa ay ugu sii xirmaadaan oo usii dhismaan. Mootada iyo muhiimadda hoteelku uu kaga duwanaan karo hoteelada kale waxaa weeye, waxaan ugu talagalnay in aanu idiin samayno business model cusub kaasoo ku dhisan adeeg hufan iyo sicir aan dusha laga rarin. Dad badan baa waxay dhahayn nooyow Zambia iyo maxaad u aadi weydeen iyo Tanzania meelahaasa lacagtii taallaa. Annagu waxaan nidhi marka lacagta waxaa nooga muhiimsan dalku iyo dadku inuu adeeg ku filan helo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland Hodan Siciid, wasiirka ganacsiga Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Xamari ayaa bogaadiyay hoteelkan casriga ee laga furay magaalada Garowe. Hoteelkan furatay intooda badan aqoon fiican baa u leeyahay, waa dad waddanka wax u soo bartay, qaarkood ay ka shaqeeyaan, qaarkood sida la sheegay bannaanka ka yimaadeen. Marka dhalinyaradu inay hal abuur la timaado oo waddanka investment iyo dhaqaale iyo horumar iyo bilic ay kusoo kordhiyaan, run ahaantii waxay noo tahay dhammaantiin farxad. Arrintaasna anagu maamul ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa hoteelka cusub ee Dream Point. Waxaa dhacay hadal wanaagsan ayuu ku hadlay maamulaha hoteelku oo ah Garow waxaa lagu xantaa qiimo qaaliya. Aad baan u qiimo jabinaynaa hadduu yidhi waa soo dhaweynaynaa 100%. Waxaa waxa lagu farxaa kolay mar kasta oo ganacsi soo siyaado inaanu soo dhaweyno oo u hambalyeyno waxay ka mid tahay shaqadayada cusub. Adeeg cusub inuu yimaado aad ay muhiim u tahay inaan weliba adeegsanno khibrad cusub, skill cusub aan adeegsanno aad ay muhiim u tahay, technology-ga in la adeegsado aad ay muhiim u tahay. Marka qof ku fakaro inuu business furto, maskaxdiisa inay kusoo dhacdo waa muhiim. Maxaan kaga duwanaan karaa businesskii hore oo halkan ka jiray? Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland Ismaaciil Maxamed Barsame. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysataan, waxaan idiin rajaynayaa inaad kastamar aad heshaan, waxaan rajaynayaana inaad noqotaan business wax cusub kusoo kordhiya ganacsigeenna. Lacagta isu geysay ee hoteelkan iyo kuwa lamid a dhisay iyo kuwa kale dhisi doona inays aaminaan oo dalkooda maalgeliyaan, faa'iidooyin badan baa ku jira. Waa marka koowaad hantidoodii laga yaabi lahaa inay meelo kale kaga lunto meel seefay u taallaa. Waa marka labaade Ilaahay idankii faa'iido inay ka helaan baynu rajaynaynaa. Kaloo leeyahay aynu soo dhaweyna reer Puntland haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed keeyo waxbaanu ku leenahay Allah inoo wada barakeeyo, waana inoo maaragtay xafladdiina halkaas ayay inoogu furan tahay. Magaalada Garow ayaa ka mid noqonaysa magaalooyinka Soomaalida ay ka socdaan horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga ay ku sameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee horey dalka dibaddiisa u malgashan jiray. Cabdishakuur Yasiin Aadan, MMTV, Garow.